dhacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad inagala socotaan ku soo dhawaada mar kale iyo wararkii iyo barnaamijyadii helinka soomaaliyeed ee maxalliga ah ee midnimo t v oo aad sabti kasta 8:00 fiidnimo kala socotaan magaalada gothenburg ee caasimadda labaad ee dalkan sweden waxaan ahay maxamed xaaji xuseen raage waxaana mar dhow noo bilaabmi doonaa wararkii iyo barnaamijyadii kala duwanaa oo ay halkan nooga baahin doonaan cali yaasiin gurbe anigoo ah maxamed xaaji iyo ibraahim maxamed jaamac iminkana waxaanu ooda kaga qaadi doonaa ama ku bilaabi doonaa warkii naga soo gaaray gudaha dalkan sweden oo uu u diyaar yahay cali yaasiin gurbe mahadsaned maxamed xaaji daawadayaal saaxiibayaal wararka aanu qodobada idin kugu hayna waxaa ka mid ah la'aanta socdaalka dalkaani sweden oo kordhisay shaqaalaheeda xisbiga cunsuriga ah ee dalkaani oo soo jeediyey in dadka qaxootiga ah dalkooda dib loogu celiyo islamarkaasna lacag la siiyo xisbiga socialka oo ay korodhay taageeradiisu kadib markii ay dowladdiisu dhacday sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qaybaha iyaga ee wararka ama t v-ga oo idiin hayo tix yar oo uu soo jeedin doono wariye maxamed xuseen raage la'aanta socdaalka dalkaani sweden ayaa shaqaale kordhin samaysay kadib markii dalka sweden ay soo galeen qaxooti aad u badan oo kasoo firxaday dagaalada syria ka socda ayaa waxay la'aanta socdaalka dalkaani kordhisay shaqaalaheeda shaqaale kordhinta ay ku dhaqaaqday la'aanta socdaalka qaybteeda magaalada malmo ayaa gaartay 3 bilood gudahood oo ay shaqaaleeyeen in ku dhow 1000 qof taasoo loo sameeyey qaxootiga oo tirada ka batay iyo shaqaalihii oo aad u yar si kastaba ha ahaatee dalkan sweden ayaa sanadkan waxaa soo galay in ka badan 80,000 oo ruux iyadoo la filayo sannadaha soo socdana ay qaxootigu intaasu ka sii bataan xisbiga cunsuriga ah ee dalkan sweden ee loo yaqaana isfaariya dimuqraadig ayaa soo jeediyey in shacabka qaxootiga ah ee ku dhaqan dalkan sweden dalalkooda dib loogu celiyo islamarkaasna la siiyo lacag guna ah si ay dalalkooda ugu laabtaan warkan waxaa inoo haya wariye maxamed xaaji xogayaha guud ee xisbiga cunsuriga ah ee isfaariya dimuqraatina s d beyon sother ayaa wareysi dheer oo uu siiyey wargeyska dogans niheter ku sheegay inay fiican tahay inay soo galootiga siiyaan lacag si ay waddankoodii dib ugu laabtaan sother ayaa intaa ku daray in yuhuudda kurdiga iyo saamiyuunta aanay ahayn swedish saxa sida uu qabo sother oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dalkan sweden ayaa si qoto dheer uga hadlay waxa uu ku tilmaamay swedishnimada iyo khilaafaadka ay arrintaasi ka keeni karaan qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalkan sweden hadalladiisa ku aadan yuhuudda ayaa durbadiiba cambaareyn weyn la kulmay balse xisbiga s d ayaa u muuqda mid maalmahan kacsan oo kalsooni dheeraada helay kadib doorashadii dalkan ee markii dambe dowladdeedu ay burburtay kadib markii lagu dhawaaqay inay doorasho cusubi ay ka dhici doonto dalkan sweden bisha maarso ee soo aadan ayaa afta ururin iminka la sameeyey khaasatan tii ugu dambeysay waxay muujinaysaa in taageerada xisbiga s d ay kor u kacday iyagoo helay 18% s d ayaa la filayaa inay ka faa'iidaan tooshka saxaafadda ee iyaga dul saaran maadaama ay ka dambeeyeen burburka dowladdii iminka dhacday ee stephen loven haddii xisbiga s d uu sii xoogaysto ayay taasi cabsi weyn iyo khatar joogto ah ku abuuri kartaa soo galootiga ku dhaqan dalkan sweden khaasatan muslimiinta iyo soomaalida gaar ahaan oo xisbigaas bartilmaameed idman oo ah xisbiga socialka ayaa waxaa soo kordhay taageeradii ay u hayeen shacabka reer sweden tan iyo markii dowladda sweden ay dhacday islamarkaana la go'aamiyey in doorasho dib loo qabto ayaa waxaa u soo badanayay taageeridda ay shacabku intooda badan u hayaan xisbiga talada haye ee socialka abla ablaylna sameeyey ayaa lagu ogaaday in 3.5% uu kor u kacay taageeridda xisbiga taasoo ka dhigaysa in rajada doorashada soo socota ee loo ballansan yahay bisha maaj ay guul ku raacdo xisbiga socialka dhanka kale xisbiga isagu sida weyn uga soo horjeeda qaxootiga ee lagu magacaabo isfaariya dimuqraadig ama cunsuriga ayaan waxba aysan iska bedelin taageeradiisa loo hayo inkastoo dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in doorashada soo socota ay guuldarra soo wajihi doonto
وتاي داوديال صاحبيال هاتنا واحد كسر دواتن حجم ده برنامج كه أما تي في جامد نمو أو تدوات كان إنه كسر قادم دونا شروطها سياسية لوجه بهاي هاي وكما يانو آخرين دونا ومحمد حاجي أو نوسو تشيدين دونا وتاي داوديال كسر دوادا قيبتا حجم ده برنامج كه هيلين كمد نمو تي في وحنا ما تكو إيه دونا تحير أو أنسى مياني قام محمد حاجي وحن كوساب سنتهاي طبعاً أنت بدن وحن أرجنا إن أنا أبدي على نهاي إن هاي لنا سياسة توصل ولو دب بدن تهاي مركا لأجو حاصل هي محصول إن شعبي وحاجة أي كي يرخل دن تهاي إيش صاران سياسة صحن هدبا أنا جو إيه جاي السبب تا سياسة جان وخل دمو أو رنتي جعوين كلين شعبكو أي وحن سمي تحير أو أن عنوان وقال لي شروطها السياسية. مركا عاد اكتد شروطها السياسية. يا دوغان إسا هدو وحا ونغون دون السياسية دورته أما عاد تاغيرته. تحدونا وحا كبلابان إسا سيدتا. سياسيين صحيح وين صعب بقيلة سحن كدودة سلع دقيستة قبيالة صوهة سريق لاوه ساند لاحس سليد دقيبش سقي الرجالية سنتارغا تولكيسا سلبه سلانكا ييله هلكيسا ديالو سنكلا راعي سفوناجي سومالي آسه مسوق كساته حمانتا ساتشه وناقسولشه درس وصعبس معكوا داو دمو درسك دانتي كزاهد حمان سفايه شهادة سور سامو وينه سعود كمداله سفر كمباغده سدنا كمكانه اسكا صحيحه صور ودوده سود قرحانه قلب سلانه سام ويرله سومالي قيبش انت ايو كو اجيهاي اما ايو كو اكتا جيفت دي رايت عن ابحيي شروطها السياسية وان اسلعانيو طبعا سمعي waataay daawadayaal saaxiibayaal haatan waxaad ku soo dhawaataan qaybti koobaad dood ku saabsan qaabka gudniinka furcooniga ah oo soo qaban qaabiyay ururka loo yaqaan Code Sweden maxamed xaji xuseen ayaa doodaas inoo qaada dhigi doona ayadoo todobaadyada soo socdana qaybaha kale aad daawan doontaan haye maxamed bismillaahir rahmaanir rahiim ku soo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo ku saabsan برنامج لوغو تلقلي إن لغا قدوضو قدنيكا فرعوني قاه مواح لو يقانو FGM كاسو وصوقة بنقابية أورك لو يقانو Code Sweden ووتاقن Community Organization for Relief and Development وكشاقا يودان كان Sweden يودان مكالي وكيالا أفريكا يو حتى ودان كيني طبعا Somalia دوضان أو أهرين هنتي داتكو ان بدن اي كهدلان بلسي ان ولي سي وناكسن ان لو قودين اما لا اسو لا فهمين ايا وحا كا قيب قادن دونا ان شيخ محمد معلن غوره او اه اقويان سومالي بي سيدو كلي نين ان دين الاسلام كا ان اقون اوله وحا كلو نلا جوغا شيخ عبد الرحمن شيخ محدين علي او دبعا ودا تقانان او اسنا اه اقويان يو شيخ سوماليات دنا عيغا ميدق وحا فدي راليا شيخ امين او يدنا اه an activist ee sidoo kale aqoonyahanad Soomaaliyeed iyo an Fadumo Daawud Ahmed oo ah an qof way arag ah sidoo kale dabcan arintan an gudniga fircooniga wax badan kala socota doodan waxa laga baahin doonaa helinka Midnimo TV oo an ah helin maxalli ah oo ku yaal magaalada Gothenburg waxaana dooda qaban qaabinaya ama qaybin doona aniga oo Maxamed Xaaj Xuseen Raage kamerada waa ان صاحبدي ان ابراهيم محمد جامع iyo dhux ان hadii aan ku bilaabo ان adiga ان
فادي مدهود قلنا إنك فرعوني قد باتوين بدن أو كلا دوان أو جرهان إيو مسك عام بالدريم كرأيوليا المحلس لا هذا هو الجد ومضيع الجد الدفاع قلنا إنك فرعوني وكفي عين بسم الله الرحمن الرحيم كنت قلنا إنك فرعوني كلمة دام فرعوني آخر تدوان هاني تمت لكن أنا جوحان قرني لقان أهان سجرين أهان مي إمجالة oo hooyooyinkeenay faaka faacahay awowayaasheen ay aaminsan yihiin gudniinkan gabdhaha la gudayay inuu u kala baxay qaybo kala duwan mar waaye gabadhii Soomaaliyeed ee soo barbaartay ee soo gaartay qaangaar ee rabtay inay guursato marwa reer la ay noqoto dhaqankeena wiilka Soomaaliyeed gabar aan la gudin oo aan bikra ahayn waliba waayo hore anaga jahilnimaha noogeysa ama wax kale ha noogeyso waxaan ku xisaabtami jirnay masaga hamarta masaga meesha meel taabta kaliya ah waa tahay hadii laga soo tago waxa inoo aaminsan tahay in gudniinku uu yahay dhaqan Soomaaliyeed taariikhiyan markii la fiiriyo gudniinku waa wax ka soo jeeda faraacinnadii Masar sidoo kale markii taariikhda la fiiriyo waxyaabo badan oo waxa jira sheegaya in وسان أهين أما موجنا إنه سان أهين دقن إسلام ولا دقن سومالي مركا قاركود وها ساعسي أما السحر وح عمله و ندتك هوري أي مركا كينا يعني أو أديك سين جيران ريتشوال أهان إن قبدا مركا أي قرسان يسو كوهر ساعسي أهان لو سمايو إن كدب ندتك سي وذي أو سي قاطي إحتا إيغون فهم سنين أسال أهان ميشو كي أي سيد دبخين دينت إسلام كون دقن كسور جيدا aan waxa culimada ka hadli doonta marka sababta aan aad u leedahay waa dhaqan Soomaali maxay tahay 28 wadan oo afrikaan ah ilaa dhowr wadan oo ay Iraq, Malaysia, Indonesia iyo wadamo kale kamid ayaa lagaga dhaqmaa sababta dhaqan Soomaali u tahay maxay tahay waxay dhaqan Soomaali u tahay markaan taariikh ahaan dib u raaco aniga oo kula hadlay waxaan qoray buug teesa ah ee ka sheekeynaya dabshidka dabshidka waa dhaqan wadankeena looga dhaqmo waxaan la qabaa afrikaan kala na la qabaa hadda dabshid ma ku soo wada macnaha waxaan u kuur galay markaas aan raadinay oo wareegay markaan dabshidka qoray dhaqamaha anaga faraaciinta aan ka kala duwanay waxaan kala tartamay dhaqankan hadda ay afrikaanka ay wada leeyihiin waa xaaraan waa gudniin fircooniyo u ahay kaas u ahay waxaan ka soo horjeedaa kelmadan fircooniga la leeyahay ee na loogu xidnasbinayo Soomaaliya waxaan ma laha meel kale ka soo minguuriyeen afrikaanku waa isku dhaqan badidooda meel dhaxan isaga nimaada haddoon isu dhin joogo waxaan jeegareeyaa dhaqamada waddankan iyo dhaqamadeen markaan isu fiiran jeegareeyaa markaan cilmi ahaan kaaga hadlaayo dhaqankan fircooniga hadda loo bixiyo laakiin waxaa waajib ahayd oo wiilka Soomaaliga uusan gabar iga guursanaynin haddana gabadhaas aanu gudin oo gudni fircooni aanu ka dhigin waa taa halkaas joog markaan waxaan siinayaa sheekh Muxuddiin sheekh Muxuddiin arintan gudniinka fircooniga dadku dabcan sidaad u jeedid aragtida laga sitaa way kala duwan tahay dadka qaarkood waxa aaminsan inay yihiin wax fiican oo u taagan astaan fiican laakiin diiniyan markii laga hadlo diintu aragta cad ayay ka qabtaan balka waran diinta islaamku sidoo aragta gudniinka fircooniga iyo waxa yacni u taagan bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wallaahi wa salaamu ala habiibi wa khaliili wa khayrihi wa khayrati min khalqihi mustafa horta ku waxaan rabaa magacaan rabaa inaan sax magaca Sheekh Muxuddiin waa abahay anigu Cabdiraxmaan waahi qadiyadan ama dhahirada la yiraahdo khitaanka oo shariicada islaamka ay khitaan u taqaan iyo arintan kale oo maanta aan ka hadlayno la yiraahdo arin oo taqtiic yani in wax la jarjaro ama lagu sameeyo wax la yiraahdo fabulation wax la yiraahdo ama mutilation wax laan lagu sameeyo waa laba shay oo runtii laba magac oo muhiim waa qadiyadan yani dooda meesha maanta ka dhacayso muhiima marka hadaan khitaanka hadlayno mase hadaan ka hadlayno qof in la uuriyaamiyo oo xinnihiisi la jarjaro macna waa laba shay oo kala duwan marka waxaan rabaa inaan ka hormaro qadiyada khitaanka khitaanku waa gudniin waa sunna oo nabiga kaleey salaatu wasalaam uu ku sheegay shanta walxaato oo bini aadamka yacni fidra ahaan ilaahay uu la abuuray oo ilaahay ku hanuunshay inay doontaan ayuu ka mid yahay khitaanku ama gudniinku
وحواية جبها أنا ولا جودة ويلش أنا ولا جودة لكن قابك إسلام كهور ربه وقابك عاد كتبتها وقابك عاد يعني شرعة إسلامك تانا وحي أبا أنت هيدد أهل خبراء أنا جو وح مجوده لكن دتك أهل خبراء أه دقن كاسيا قانو إسلامي أه يسونا ذا نبي أه يسيرة ذا يا عماشة يعني تطبيق عملية ما صحابه يجيل كدين كلو قد ينا يسميين بالكلية هو كدوا يا قاب كان ماشوا جوجن كدوا لستين من قاب كان سوحي هذا جبدو إن لديجيو مذاهب أيا كو أرورتي أو كلا دوان أو حق علماء الإسلام كوي كلا قاتين ديجيو ولا شيء جاي إن وحير لا جرى ولا شيء جاي لكن النبي جا مركز عليه الصلاة والسلام قبلها مسلمات كا وظيفة ذا يعني مسؤولية داس خاص كا كنت لما منا وحاكم إذا أمواي مرا كم إذا وكل يجر النبي عليه الصلاة والسلام شغل الصدا قاب أو يعني دقيقة إن ديتيلس أيوة النبي يقول شيء جاي عليه الصلاة والسلام أنا حد جود بين أنا سفاح فاسد ها أيوة النبي يقول فاسد هجر عليه السلام إن طبعا وحال غير على مركي أن يعني موضوع عن كهر لينو وهو بأهل الاختصاص بو بهاي لكن حبين ترى كمركي أديق النوع أي حوينكو قبنا عيان النبي يقول حوسة مية واحد ليرة هذا إن ريجوليشن حوسة مية معناها إن حير عودة جي وعودة جي قوانين إن أوفيسي كلا يعني حبراء حوسة مية إجزاكت لو بهن إن لراعة إن صرنا دينك وعده هاي حديا وصل الله تنا عن موتليشن كلا ليه يا ما جر جريدة أما إنفابليشن كواحد ليرة إن كأسيقة دين تا إسلام كا ما أها وح أي أقوان سنتهي ما أها ووح دخيل كواه مركا إن طبعا والغة دولي كراسي دا ولا شيء فاضي ما أي كدا واجي سي داود حقا تسميين تا نومينيشن كا مقع الله بحنا أيو وطبعا معدود معقول هو عن احترام أيو إن فرعوري لو يورو إن أفريكاليزم لو يورو إن وحكا لو يورو وموضوع كالي لكن عن كهد لينا فالكا دعايا فالكا أسيقا فالإسلامية ما أهم عنا وقوص الله وانا الشيخ عبد الرحمن شان حدنا ما سلطها وانا حماي مدعا عن مركب وراء كبورني ان هاي الشيخ محمد معلم جاي أدوغو ان وحاة هاي دبعا من دين تيقان نسيبك لنا معنى أقويانا مركي تاريخيا لفيريو ان قلنك فرعونيقا من أبرجونيس كأستراليا إلا ان دادكي ان إيجبت وقتك اي هوراء او يعني مبعي سكوهر حتى عليه السلام ان تاريخ تيسا وح ماش او اسال اهان كيميت اما كسو اسكمي سعاد او شيء كرام جران ان تصال اهان ان اها فلسوف غريق او ليجر بابروس كل لحبه قل صدح دي نبعي سكار عليه السلام اي وحو شاقة ان لو قدق مجري مقالة اللي يرى هذا منفس او مقالة قديمة او مصر سيدو كلا شان لاتا نبعي سكار ان سما نين غريق او جيوغرافيقة كوناك سناء او ليجر استرابو ايا شاقة ان لغا قدق مجري اسلام مصر ان سيدو كلا نين دختار او غريق ايا ان قرنقي اللي حاد نبعي سكار وحو شاقة نقص حال اورنجرا اوتيوس وحو شاغ ان لجرو حبنا كترسن ان حبنا ترنكا خاصه جليتريكس ان اهيد ريتشوال اي تهي ان لا اوغو كهور غبدا انتان لغا قادنين دوريغا اما يردا ان وحا سودن وخي كهادليان ان ميش لي يراهدو ان ايجيبت مركا تاريخيا يعني مركي لا ايغو سيده غونيك فرعونيغو لا يسول حريرين كرا إساقة يا سومالي وحن كان لنا دبعا قدميك فرعوني قايبت جرجرستا إي جردلك أن قفك اللوغ يستو حبنت استرنك بسم الله الرحيم والله أردت أن موضوع أو لحق النقل كراش لك هذا الشيء حق الدين تشيغ عبد الرحمن أن رنتي أقول يهان كلا قفك الدوية وحكستا يعني وحلق إياه وإنه ما أرتي لوغ خبرت بضيها لكن أنت أنك أوغا يعني بناء ذلك يعني تاريخها ما حضارت مركي لقاها الله رقم مدوي اسمه جدبان يعني هاد الصومالي وكل مركي لقاها الله دوراش أنا شكتي نيروسكو كلا الصومالي ولا قصي وجره فا كيه يستي صومركا حضارات كي رقم مدوي اسمه جدبان كان جدني كفر عرق لفتي صومركا لا عصو قيب كان نقرأ له اسمه جدبي وتاريخيا ولو ودمه خار رنتي انا مره ودك اها حقاس ان اردوي دي رنت الصومالي حتى اهين ان ودن افريكانا وحو بركا ويدي
wadamada qaar intaan arkay waxa ugu badan suudaan iyo yani afrika marka laga hadlo suudaan iyo soomaaliya iyo masar lagu tilmaamaa ayagana runtii inta badan waa dad dhaqamadoodu isu dhaw yihiin masar iyo suudaan taaba ay kala qaateen laakiin hadaan runtii xagga soomaalida aan aniga fiirsho markaan fikiray xagga ka soo galay soomaalidan ama sidoo u sii faafay waxaan dhihi karaa waa wax dhaqanka soomaalida oo hadda xataa siyaasadda taagan xiriir la leh laanu aslan annaga inta badan waxyaabaha oo keena waxaa keena kalsooni darro yani in gabadhii lagu kalsooneyn marka gabadhii laguma kalsoon gaale waa in la gudaa sababta waa wax la celiya yani istaabcan saasay u badneyd ثقافة مركا ما دقن ما علمي وقفك بين آذن كوقف بين آذن إن مسكح ذي سلك كرشة وحلاش شيء وأيضا وحى الله بعن قف كان كل سوني للسيكر أو ذيكر وروح الله بعنا يعني وحاس وحى ساجر قطرت ساجر ولو ذيكر حتى سومالي حل هذا وحى لقوا بالله ما يصير جريم بس ده حقل فرق بدر يعني هذا حل هذا أنا قال لي يا بعد بواسيش كأديك وسكوف فرمي كبدي هي ولش بس كلام كديعان يا هاد قيلدان بالله اللي هذا هلا جوجي أو قطرت مجد تسي سو ده حق العيال لكن حل جاني وقالوا لنا سيش جرين أو يعني غير بعدية دقل يا بتولد دقنا اللي شو قالي نادرة يا هاد أنا كل سوني درة جرتوا قبل اللي علينا ما قالوا ها من سنة هاي واحد كل سوني درة دي تسلان كنا صدق وشيء وشيء جاي وهاوا يوم عبد الله عمر الله ده هاي صدق أنا جرت كهاد عبد سمار ذو كده كان تنا الدين كموافق سنة ما قالوا هاد دي كلا واحد أصل واحد ee lugu baabii kara waxaan inay tahay ama kulliyada uu soo socday waxa ka soo socda ama sababta taariikhda aan hadii kara yani way jirtay waxaana ku imaatay yani dhaqamada isu gudubka yani runtii sidaa faqafada la isdhaafsada aan raali ayaan markan ku imaanay raali waxa taa dad aan qof aan dhinaca caafimaadkana fikradka ay soo sidoo kale na kalkaaliyad ahayn jirtay oo yaraan oo taa markii laga hadlo gudniinka fircooniga waa wax dabcan physical ah oo loo jeedo yacni waa hawl jira laakiin waxaa ka ratibna dhibaato maskaxeed waxaa ka ratibna dhibaatooyin qaarkood ay yihiin kuwo la dhihi karo waa kuwo isla markaaba la dareemi karo kuwana waa kuwo qofka cimrigiisa inta ka dhiman la soconayo oo aan ka harayn dabcan markaad fiirisid physiological ahaan anatomy ahaan medical ahaan yani dhinaca yani habdhiska qofka jirkiisu u sameysan yahay sida uu shaqeeyo iyo caafimaad ahaan ka waran saameynta uu gudniinka fircooniga nooca jarjarka ah markii aan ka hadalno uu qofku ku yeesho bismillaahi raxmaan raxiim waxa waa horta gudniinka fircooniga ah siday walaashay faalma u sheegtay waa caado soo jireen ah waqti badanna way qaadanaysaa si horta loo baabi'iyo wayna jirtaa ummad badan oo muddo badan kasoo hadlaysa ama urur ha ahaado ama ha ahaado shaqsi tucalim ah gudniinka fircooniga ah markaan ka hadlo dhibaatooyin aad u fara badan ayuu leeyahay oo especially uu leeyahay gabadha markaan arrintaas ka hadlayana waxaa waaye waxaa la yiri laa tas'al aldabiib was'al almujarab annaga waxaan ahay victim waxaan ka mid ahay gabdhaha soomaaliyeed oo maray gudniinkaas markaan xoogaa yar taariikhiyan aan backgroundigeyga ka hadlo oo micnaha arrimahan saa ugu fara badanahay arrintan aniga inaan baaro waxaan bilaabay 2000-kii markaan baaritaanka sameynayay taarikhda waa u imaanayna waa kuweydiin doona su-aashaas laakiin maxay dhibaatooyinka jireed kuwa maskaxeed dhibaatooyinka jireed uu leeyahy waxaan horta labaan u kala saarayna mid waxa waaye mid isla waqtigaas gabadha ay miiska saaran tahay ooa ay timaada iyo mid waqti badan qaadanayso ay ugu yeeraan maxaada qoladan maxaada daraaleedka long lasting waxa waaye manolosheeda la soconayso tan marka kow imaanayso gabadha miiska ay saaran tahay waxa waaye horta kow gabadhaan waxay dhahaysaalay guda laakiin iyada ma oga wax ka imaan doono hooyadii waxay leedahay gabadhaada hagaajisid laakiin ma oga wax ka imaan doono gabadhii markay hal igu leedahay way faraxsan tahay sababtoo tahay waxay aragtay gabdha saa gabdadeeda la guday laakiin marka masraxa jaa naagtii wax gudaysay wixay aragto oo gabadha lasoo qabto horta kow shoogay qaadi karta shoogaasoo keeni kara xataa inuu qofka u dhinto fubilaadanka waxaa imaan kara dhiigbax oo goobtaas markaas lagu sameynayo xiid hadduu go-o ilan waxa sameynayo maaha dad oo well qualified waxa waa dad iska maxeeda dhaqameed umalis dhaqameed ah dhiigbax inuu ku yimaado gabadh inay shoog qaado inteetana ay qaado gabadhi waxaa laga yaabaa xataa in markaas u yimaado
problem oo markay gabadh dhig baxas oo socdo waxa waa gabadh anemiga noqonaysa jirkii waxa la ka dhamaanay inta la soo wado waxa laga wanaagsan dhimato xanuun fara badan la waxa waa markay hooyada marsa dhaqameedka ay sameeyneyso anesthesia lagu duray wax la seenay mal gabadh soo taana jarjaray xanuun fara badan ay maanay taas markaan ka gudubno tan nolosha gabadh la soconaayo waxaan u qaybinaa laba iyagana marka ay gabadh dhasho ay foolanayso dhibaatooyin fara badan oo imaan waxaa ka mid a in foosha ay daahdo ma imaan karta waxaa imaan karta haddii aysan helin umulaso fiican inay gabadh usu go-o sababtoo taha cunugan haddii ilaahay jidkiisa soo baro halagaaba in hal mar uu si accident u yimaado haddii qof khibrad fiican lehen intay wax waxaynayso halagaaba inay gabadhi hoos usu goosato dhibaato ay ka timaado waxaa dhici karto boobsiska la waday cunugii maqasta inay meel ka gaarto saas cunugii dhaawac uga yimaa hooyadii way dhiman kartaa cunugana wuu dhiman karaa waxaa hooyo ula sii jira inay tetana qaado waxaa ula jira in ay infection qaado infectionka waa waroonya waxaa laga yaabaa inay h i v xataa qaado sababtoo taha qalabkan lagu sameynayo maha qalab steril ah ma laga yaabo in ay maxeedo habkii loogu talagalay la mariyo oo la nadiifiyey waxaa laga yaabaa in qof hore lagu soo dhaliyey qofka lasoo dhalina uusan caafimaad qabin tana lagu dhaliyay saas ay dhibaato ku timaado okay waxaa dhacaysa inuu jiro problem intay gabadha nooshahay la socdo maxaa ka mid a keliya xanuun waxay gabadha maxeedaha u dhici kara infection joogto ah haddii qalabkii uusan nadiif ahayn waaba tan laleeyahay h i v qaadisa oo asna nolosheeda la soconayo waxaa laga yaabaa inay dhalmo la-aan keento waxyaaba badan waxaa jira nolosheeda gabadh la soconayo ta haddii aan kugu sii daro weliba sidoo kale waxaa ka mid ah qofka oo dhumiya ishtahadii jinsiga oo uu lahaan lahaa taasoo ah qofka in laga qaado waxba xaq u lahaa dabcan waxaa ka mid ah sidoo kale pelvic infection oo ah in qofka xubnaha habdhiska taranka qofka ama gabadha uu ku yimaado caabuq keena inay dhali weydo xitaa marka infectionka qaado infectionkaas wuxuu saameyn karaa kiliyaha wuxuu saameyn karaa minka wuxuu saameyn karaa belviga inta organiska oo gudaha ku jirta dhan uu saameyn karaa marka markii dhibaatooyinkaas ay taxday raalliya la fiiriyo wax loogu xilinayo oo inta dhibaatadaasoo dhan gabadha la marsiiyo laga helayo marka aad isbabar dhigtid maxay tahay bismi illahi raxmaan raxiim ma dhaqan soo jireen oo annaga aan qabnay ama dadkii naga horreeyay ay qabeen ama gabdhihii lagu sameynayo mise maanta markii la ilbaxay soomaalidu heerkii shalay ay joogtay oo bidaa-iga ahaay ee la aaminsanaay waa masti gabadhii in la gudaa lana tolaa heer kaloo ka sahlanaan bilaawnay haddaan hooyooyinka nahay sunno wax la yidhaahdo waa kuusoo wadaa markii heerkaas aan dhibaatada annaga aan dareenno ilbaxnimo la-aantii iyo aqoon la-aantii dhaqankii aan tixgelinaynay ayaa haddana ay markay dadka raggii soo ilbaxeen ay raggii ogaadeen inaan la jarjarin gabadhiioo la sunneeyo aqoontoodii soo kordhay ay ilbaxeen qaar mutacalimiin noqdeen ay fahmeen gabadhaanu inay bikradu ay tahay gudaha ee gabadh la jarjaro lasoo tolo lasoo kaba inaysan ahayn raggii markay haweenkii la fahmeen horumaray gaareen raggii haweenkii gaareen in la jarjaro khasaarada badana la ogaaday caadadii ku ceshoonta la ogaaday dhibaatadii dhan la ogaaday habkii waa la bedelay dana habkanaan u bedelnay marka ada labada habba marki hore habkaas waa taageersana mika dambe haddana habkan aqoontiio kusoo korodhay ilbaxnimadii oo soo korodhay waxaan aaminsanaa shalay intii ku tagta waa tageen aniga 11 gabdhood agoonan soo koriya qaarna waxaan u guda gudniinkaas qaabka daranee aan hadda aan ka cabanayno qaarna jaaniskoodaay ku heleen gudniinkan dambean u guday maanta ma dareensantaa inaad gabdhahaas khaladka gasheen yani khalad anig weli ma dareensanin waxaan u dareensaneen horta kow soomaaliyaan ahay soomaalidu waa madax adag tahay kow soomaaliyaan ahay si yanikudhisanmarkiiso wada hooyana waan ahay hooyana waxaan tixgelinayaa dhaqan inaan leeyahay hadda markaan sweden aan joogo anigu inaan soomaali ahay kaljaraal aan leeyahay waa wax masti ah oo qofnaan iga bedeli karaynin dhaqankaas ma in habla ilbaxoo laga bedelo wiilishiin dhallinyarada ahay ay ilbaxaan ay nagu raacaan inaan gabdhihii aanan jajeexin naftooda ay dhibka ayaga badan xaggooda ka imaanaye oon jajaridii aan isla wada yareyno horumar inaan soo gaarno hab caafimaadkii baayo ay ka sheekeynayso muhiim ah waxay diinta ka qabto halkaas culamo waa joogta culamo la-aan ma aanay ahayn laakiin waxbaa sii ahaayo dhaqankii culimmadii
يدينتي دخنكي دخنك انت الله مريا عمد حي حوق ساري كان نولش كاري هور ساري جري لكن قدني كان هو سي اي حبره معمولنا يا ومن دي افكار لو معمولا اي بره لو سمينا اي مامو لو شباي او كون لو شباي شقه غويسمنا كان غويسمنا حكت دان عذر باني ابورت مامو غبا دي لو شبو مركا سو كورت مامو كيابا شبو كناي تبا احمد قاصه لا شكيناي مركا حد مدابل البحي وحبن عن سنة مركز أتصل سمعي نسيان أو قبل لي أدم المال أيه وحشوتان أو جوجيسان أو جرجرتان أو أدبابيسان أو جردل وجوجيسان مسكحن يعني أقل يمجرد وحأحيلا نسيان أو دريم كرتان إنه وحان دبعت على الله سمعي كري أو أي يعني واحد جرب مكتوب واحد سمعي سيد أديبو أو فإذا إني كجرت أو فإذا استرت أسمعي وحان وحلا يقان التضحية أمان يعني سكرفايس دنت كجرت أنا ربعنا كهذاش دنت كجرت بكره هاللي haddii aan ku markii hore hab bidaay aan ku jirnay oo dhaqankeena bidaay uu ku jiray tan waxaan gaar ahaan tiraahdid nimo yaani gabad way dhowr sanaanaysa waxba soo ku soo wadahay hab bidaay aan ku jirnay aqoonteena yareed haddana muhiimada aan saarinay gabadha bikr ahad dan ku jirtay waxay ahay wa ku noona saadi su'aalaha sidoo kale inay gabadha bikr ahad ay aanay igu jirtay ana la igu sameey waa hooyada lagu soo sameey muhiimada markaas la qabay oo dhaqanahan noogu qufil saneed oo in la darjara dhalasay waa inay gabadhu asturnaato markay daabay gabadhu ay soo qaan gaarto hormone iskaas special oo isla maktab uu ku raayo mujtamac ay dhex galeenin oo gabar walba gurigeeda doonis shukaansi gurigeeda ahay sida haddii tan la soo dhex galo fina la aaday ay san jirin waxaan ku taxadiraa gabadheeda dhorsan tahay bikra ay ii tahay bari markay laga soo doonto gabar bikra ah wax laga keeno ceeb inaan diyaarsado سعدي سؤالها وأنا ما أدونا وأنا عن عن سجنا سؤالها بان الكوت هذا لين وأنا دقيستا كدب سؤال وضدك وما أدونا ضدك ويكج وحي فكرة ذي هذا لدونا قف فكرة هي قف في كلام سؤال ويدين دونا عبد الرحمن واحد شيء هذا أرين مهمة وأرين أرين تو لا بيأكل سعر أنت مدة كدباتون يكون مهيس دب عن دين تونا ويك هذا شو سلات شكت مدة كدباتون كويس أو أي تاين عندهم استغنى ومدة FGM كا أما female genital mutilation كلو يقان. مدة أسمر كان كهذا إنه تاريخياً يعني إلى أكون سؤال بقول تداتي كي سديت الجكور وعلى إسكدي جري circumcision أما جودمين. تاسمر كان عايز كان تيلا إسكو خال دجودمين كرجع يجودمين كقبله. مركز دم بشقده إسبد شيء لما مشينري يا واحد بلعبين تداتي دمات كذي هرانت سديت ميدي ورنت كي يمد إن أرنتن أي مقع جار وبحيان مقع FGM كدبنا سلاس يكون سعته أو وح لقته هب كان FGM كأنه يهاي سلا مركع كود لغو تبع عمل لغو شاقه and هب لغو كنترله أما كده لو جس في عدمه داود كبر لغو كنترله أما وح لغو إلى علم على نظيف نماذج أما نقي نماذج كبرنا لكن سؤال شو حتىه and كبر سلا لغو جدا مكدي كرتا نظيف يا نظيف الآن ما دام aan ognahay in qofka ay ku xiran tahay shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa aanay ku xirneyn sida jirkiisa dabcan aan loo sameeyo mid kale oo arintaas aan raacno in ku raaci waxay tahay ila aan waxa sameeyo aan nidaamkan 28 wadan oo afrikaan ah waa ku dhawaad kala dar afrika wadamo kale ay ka jiraan laakiin kuwa ugu badan Soomaaliya inuu ugu sii badan tahay 980 kale lagu qiyaasaa aan walaalada xoogaa ay ay ka soo roonaanays maxaa muslimiintu u badiyay aan yani waxaan gudniinka fircooniga waagaag daawadayaalay wali waxaan bartanka ka jirnaa barnaamijyada nixisaha badnaad kala socoteen midnima TV todobaadkan xubinteena ganacsiga waxaan ku eegi doonaa habka uu shaqeeyo shirkadda lacag dirista ee magaceeda la yiraahdo Tax Service oo ka mid ah shirkadaha xawiilaadaasha Soomaaliyeed waxaan wareysi la yeelanay madaxa xafiiska shirkadda Tax Service faraceeda magaalada Gothenburg oo isagu nooga warbixiyay macluumaad dheeri ah oo ku aadan adeegyada ay bixiso shirkadaasi
أحمد عبد الله أدي أدمع سانس هاي مركو هوري كوسرو تلفزيون كم من نمو إيه وليبا أديكو مركو هوري سان نوشيك دونا وقت قال فري شركة دن تاج السيرفيس تاج وكيل وكيل تاج لكن واحد على كان حفيز كان يتبوري يغيرتها فيست ريوتلان سؤال شال كورما على أساس الشركة الحوالة دو على أساس اللي بدي يكون إيوه لبي يتمكي أيوة على أساس قبتن حوالة تاتش سيرفس أحمد أدي قوم حسن إن هاب كديو إنجلنت الشركة ده إن جناع سجا وجارهان الشركة ده حول الداشة وإن أجن هاي إن حيرر أما الشروع لقصو صاري جودها بعالم ك إن متشرتا شتجا لا درست إن هذا جتان أما إديو إنجلنت هاي الشركة ده تاتش ويكيد وانكشنت هاي وانا كان سويدن هذه أدوان كومها قالي وانا سؤال في عرمتي إبراهيم وشركة دوي وانكشنت هاي وحينا هاي ستا شرعي قال عقد رستا مركان هالكاس وحي افتيميو وحد شرطة هاب أي حوالده كوشا غيان أما شركة دوي عقد رستو برقي هوري كوشا غيان شرين وحو أها شركة دوي صومالي اللي قالي إيه هاي إنه هالكان كل هذا حفيز مقعي شركة دوي شرعي halkaan ay wixii shirkadaas wada leedahay laakiin hadda tan touch way kaga duwan tahay waxa wada shaqeyn leh shirkad swedish ah la yaa saamiyo op iyo waxa wada shaqeyn leh touch service touch service waxa ay lacagaha ka bixisa wadanka dibadiisa sweden way ka baxsan saamiyo op na waxa uu sharci ahaan u qaabilsan yahay inuu lacagaha halkaan ugu soo dirana u bixiyo معاميش رفتي إن العلاقة هذا أودي صرت أهل قضية غرابة هذا يعني هل كان وقتي صلاة مركا شرعي واسلاس وين هو شرعي وشرعي سينهن ودي حفيز خي بارر كاس فا كنت سينا إن شغال شرعي سنت أما أديكم ما سن إن معلومات ديري ما نقص إن كرتا قفك لعك تدير أي إيه هبك وودر أيو إيه وليبا هبك أما وقت جاي قاعدنا يسوين وهلو معاميل كلعك تلو دري لعك تاسي marka uu wax ka dirsanayo shirkada Taj Service waxaan u qabanaa adeegyada aan u qabano waa dadka inaan u dirno lacagahooda si dhaqsiya aan ugu gaarsiino meelihii ay ugu tala galeen in macaamilkii halkan joogay lacagtiisi si amaan ah oo safe ah oo degdeg siya badan ay ku gaarto meeshii ugu tala galay caalamka gudaha absolutely hafka aanu harta ku shaqeynaa waxa weeyaan waa intii sababta markii laga hadlayo qaybta Soomaaliya waxaan ku shaqeynaa mobile money transfer mobile money transfer waxa weeyaan qofkii oo jooga gurigiisa ama beertiisa ama xoolahiisa la jooga isagoo aan xafiis u baahan ayaan waxaan ugu geynaynaa telefoonka salaas ugu shubaynaa anagoo halkaan joogna waxay ku gaareysaa wax ka yar ilbiriqsiyo ama wax ka yar 30 sekin ayaa qofkii lacagtiisa ku gaari kartaa isla markaasna waxaan qofkii kale lacagta dirayay u soo dhacaysa message ogeysiinaya qofkaas inuu lacagtiisa helay waxa soo dhana waxay wada dhacayaan sikinadaas gudahood ama adigoo ma tan halkaas hadii aan su'aal ka sii weydiiyo in qofkii lacagtii halkaan uu ka dirday waxaan u diray qofkiisi in qofkaasina waxa suurtagal sida aad hadda aad sheegtay in uu haysto ama uu lacagtiisa si keli karo mobile-kiisa gacanta in sidee buu qofku ogaan karaa mobile-ka uu wato in lacag ay markaasi ay soo gashay absolutely waxa weeye qofkan waxa uu soo dhacaysa wuxuu ku leeyahay shirkadda Golis ama shirkadda Hormuud ama shirkadda Telecom ayuu wuxuu ku leeyahay konto waxaana telefoonkan ayaa waxa ugu xiran kontadiisi sidaas waxa markii lacagta u soo dhacdo waxay u sheegaysaa in lacagta qofka u soo diray iyo meesha uu soo diray iyo sida oo kale tan lacagtu cadadkeedu intay tahay iyo inay kontadiisa ku jirto sidaas marka qofkii wuxuu ka ogaanayaa inuu lacagtaas haysto wuxuuna u isticmaalayaa si fudud ayuu haduu rabo inuu cash oo soo baxana wuxuu kala soo bixi karaa dhammaan xarun kasta oo ganacsi ee Soomaaliya ka furan hadday tahay qudaarlaha hadday tahay dukaanlaha maqaaxida shaahlaha waxa ay doonto oo ayuu wuxuu kaga qaadan karaa lacagtiisi sidaas oo kale wuxuu kaga qaadan karaa qofkii aan lahayn adeegaasi wuxuu ka qaadan karaa xafiiska Touch ee ku yaala xarumaha dhammaan Soomaaliya ee ku leeyihiin shirkadahaas ayuu tagayaa lacagtiina saas uga qaadanaya hadduu cash u baahan yahay hadii kale mobile-kaas uu isticmaalayo
إن أحمد هذا قوم عصام واحد جدا جناس تصوم عليه ده ويجوا لعجها أدون كأدر صدا إن مثل الشركة دي ننتاج سيرفيس إن أي شو ولا شغالة لا ده هي بنجي ده قار سيد جناس تصدا قار أيو استعمالان إن أي واحد إكتان أما العكس أي إكتان أما يقدر صدا حول هذا تاج سيرفيس absolutely and وان لين هاي بنجي ده حنود شغالة الله إن هاي سلام البنك إن أما سلام فانشيال بنك سلام بنجو حكوية لمن مقالوني كواوين سوماليا سيدا هرقيس بورا برعو بربرا بوساسو قروي قلقايو مقدشو كسمايو لمن مقالوني بلدويني يتشوهر مقالوني كواوين سوماليا اي واحد كله هذا هاي حروم كله هاي قفكي كله سلام بنكي اما سلام فانشيال بنك qofkii ku haysta koontana si toos ah ayaan halkan uga shubaynaa koontada lacagta adiga ma san ahmed in qofku hadii uu garaacsan yahay madirsan kara lacagta cadadkeedu aad u badan yahay oo shirkadani mise ma leedahay limits dadka inay lacagaha ay ka dirsan yihiin wax dadan ama qofku in uu dirsan karo lacagta uu doono hadii uu garaacsan yahay wuxuu diri kara lacag kasto oo ku timid sifo sharci ah oo sax ah oo xalaal ah oo lacag cad aan kuma xirna xad gaar ah oo qof kasta tir karo laakiin waxay ku xiran tahay lacagtaani sharci uu yaani wuxuu weydiinayaa su'aalo su'aalaha sharci uu weydiinayaa marka waxay xadeenayaan lacagtan qofka meesha ka keenay iyo meesha ka soo gashay sababta uu diray iyo qofka uu diray xiriirka ka dhaxay marka laakiin qofku wax cadad oo gaar ah oo ku xiran ma jirto intuu doono diri kara hadii lacagtiisu lacag sax ah oo sifo sax ah ku soo gashay أحمد أديكو معتصن إن واحد جرت تدوينها زوماليات وإنه كوكر في الرسمي هين دافعها وندن كان السويدان ما جرت هب قفكو هدي أنا حافيز كتا سيرفيس كيل إن قبته وشجو وكل صحرير كرو إن شركة اللعينة وكده سنكرو and absolutely and سيدارنتي أدوك هذا وحوس كان غضي واس كا سو كلا فوق هدينا ميلو وده شجو and مع ميشة كونال كيسها وقوي يا كونفورتا and يا برتمها السويدان si toos ah ayay wax ula xiriiri karaan xarun kasta oo ay taaj ku leedahay Sweden waxaanu ku leenahay runtii nastan magaalooyinka ugu waaweyn Sweden oo dhan waxaanu ku leenahay xarumahaas dadku waxay isticmaali karaan taleefanno isticmaalaan waxay isticmaalaan hemsida ayaga isticmaalaan waxay isticmaalaan waxa la yiraahdo email ay noo soo diraan qofku marka meel kasta isagoo jooga uu soo gaari karaa waxaanu ugu adeegnaa runtii dadka waqooyiga jooga iyo comfortaba inaan wax la yahdo lacagooda u dirno iyagoo isticmaalaya koontada lacagta soo shubay ahmed adigu maasan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka in ma jirtaa hab casri ah oo aad kaga duwan tihiin shirkadaha kale ee shaqada ama adeeg aad bixisaan oo kala bixiya runtii waa su'aal weyn aad baan u soo dhaweynayaa su'aashaas waxaanu kaga duwanahay xawaaladaha kale ama shirkadaha kale too wax badan baanu kaga duwanahay sida guud ee caadiga ah ee lacag dirista sida guud ee waxa la ilaalinta sharciga isaga mid baan u qana xagga raidka iyo khidmadda isaga mid baan u qana balse waxaan ku kala duwanahay aaladda aan isticmaalayna ayaa waxa tahay aalad casri ah aan qofkii ugu dirayno telefoonkiisii si live ah soo qofku xafiis aan tegin soo qofku teginin waqti badan uusa ku dhiminin qofkii marka ammaan ahaan waanu kaga duwanna qofkii wixiisii telefoonkii bay ugu tagaysaa waqti ahaana way kaga duwanahay qofkii asaga oo loodiisii ama beertiisii ama geelisii la jooga ayay lacagta u tagaysa waxaanu kaloo kaga duwanahay systemka bankiga oo qof kasta oo bankigaas koontooyin ku leh ayaanu halkan koontadiisii uga diranaa lacagtiisa aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay axmed cabdulaahi oo ah madaxa shirkadda taj service oo ka mid ah shirkadaha soomaaliyeed ee lacag dirista ku shaqeeya dawadayaal hadii aad tahay ganacsada soomaaliyeed oo soo kordhiyey adeeg dadka soomaalida ay u baahan yihiin barnaamij xiisa badan ayaad waxaad ka qaadan kartaa midnima t v oo aad nagala socon doontaan ciwaanada shaashadda ka muuqda waa tahay daawadayaal kusoo dhawaada mar kale iyo helinka midnimo t v oo aad kala socotaan magaalada gothenburg oo caasimada labaad ee dalkan sweden idinkoo nala socda 8 iyo barka maalin kasta oo sabti ah
dabcan waxa noo suurta gashay inaannu la kulanno Piotr Kishkel oo ah nin ka tirsan ururka Idrotis oo Forenings for Falkening oo ka shaqeeya magaaladan Yetebori. Piotr, welcome till Midnima Canale. Thanks, thank you. So, first, some idrot or forenings for Falkening again. For a dina fictigis the ubiefte. Idrot or forenings for Falkening for ubdrogt at studia foreningslivet i Göteborg. Och det är ganska vitt uppdrag. Vi stödjer föreningarna genom att vi hjälper till att få komma igång. Det är ett konsultativt stöd. Och även vi hjälper ekonomiskt. Okej, så vilken krav sätter ni till exempel om någon vill etablera en ny förening? I Sverige så har vi grundläggande föreningsfrihet. Man kan organisera sig på vilket sätt man vill. Det finns inget lag som reglerar föreningslivet, utan det är mest praxis. Det är mot de organisationer, föreningar som vill söka stöd från Göteborgs stad. De måste uppfylla vissa villkor som är fastställda av kommunfullmäktige, det betyder det göteborgska parlamentet. Och för att kunna ansöka om stöd från Göteborgs stad måste man uppfylla vissa speciella krav. Man måste först och främst ha tagit ställning för demokrati som samhällssystem. Man måste tillämpa öppet medlemskap, det vill säga att om ni startar en förening så var en som kan acceptera era stadgar kan bli medlem i er förening. Vidare, man måste ha minst 15 medlemmar och vårt uppdrag är att stödja de verksamheterna föreningen bedriver för barn och ungdomarna. Ungdomar i åldrarna från 7 upp till 25 års ålder samt för pensionärer, det vill säga de som har fyllt 65 år. Till exempel om det finns vissa särskilda nummer som till exempel 500-400 kan söka, om det är mer än den, det är stängt. Alltså, som jag har sagt, för att en förening ska kunna söka bidrag hos oss, då måste man ha minst 15 medlemmar i den ålder mellan 7 upp till 25, eller de som är pensionärer plus 65. Och när man har uppfyllt de här kraven, alltså när man har minst 15 medlemmar, när man har stadgar som föreningen har godkänt, ett protokoll från konstituerande möte och att man uppbär ett medlemsavgift på minst 100 kronor per medlem och år, då kan man söka kommunala bidrag. Eller annat stöd, för att det stödet som vi erbjuder, det är inte bara kontanta medel, utan föreningar som är godkända hos oss som bidragsberättigade, de kan även låna stadens gymnastiksalar, samlingslokaler, fotbollsplaner till en subventionerad låg taxa, en speciell taxa för föreningslivet. Så att det stödet som vi erbjuder, det på olika plan. Dels kan man få kontantstöd i form av bidrag, sen kan man låna stadens lokaler, gymnastiksalar, samlingslokaler, andra anläggningar, simhallar, fotbollsplaner. Och den tredje är det här konsultativa stödet. När man kommer till oss och ställer frågor om hur man ska bete sig för att få kanske en slags bidrag, eller hur ska man gå tillväga för att utöka sin verksamhet, utveckla sin verksamhet. Okej. Alla kan bygga upp nya föreningen, men det går inte ibland. De går inte fram. Så vad den som kan göra en förening, framgångsrik förening, har du några rekommendationer på det hållet?
en framgångsrik organisation, det är en väldigt bra fråga. Hur ska man göra? Man måste ha ett mål, sätta upp ett mål, och sen måste man ha medlemmar. Det är ju mycket lättare för en fotbollsförening, för att om man startar en fotbollsförening, då är målet att göra så många mål som möjligt och vinna så många matcher som möjligt och vinna kanske en serie, vilket man är. Då måste man skaffa duktiga tränare och duktiga spelare och konsekvent arbeta. Det är ganska enkelt. Däremot, jag tror att du frågar om framgångsrika föreningar som kanske ni representerar, föreningar som vi kallar för invandrarföreningar. Och det finns en viktig faktor, det är tid. Man måste ge sig tid att vara framgångsrik. Man kan inte uppnå allt på ett eller två år. Vi har exempel i Göteborg på föreningar som invandrarföreningar som har varit aktiva i 50 år och konsekvent byggt upp sin verksamhet och idag kanske ha egen klubbhus, egen fotbollsplan, flera lag i olika serier. Men det tar tid. Nu har jag närmast i åtanke en kroatisk förening som har varit aktiv för 50 år. Och de har eget klubbhus, egen idrottshall, egen fotbollsplan. Men det har tagit dem 50 år. Och sen måste man ha medlemmar. Naturligtvis ju fler medlemmar som bidrar både med sitt arbete och även med ekonomi, då kan man uppnå framgång. Sen måste man, tror jag, tänka på att just när man kommer till Sverige för ett annat land, så problem är så många i det nya landet att man försöker göra allt, ta hand om allt som man vill hjälpa sina barn, man vill ta hand om kanske de ensamstående mammor. Alltså, problem är väldigt många, men förening måste kanske begränsa sig. Man kan inte ta hand om alla problem som finns idag i samhället. Utan jag tror att ska man jobba med idrott, då är det en sak. Ska man jobba med kultur, då är en sak. Det är det som kanske skiljer de som vi kallar för invandrarföreningar från andra. Att en invandrarförening försöker ta hand om alla problem som en grupp har och även jobbar över, vilket är bra, jobbar över åldersgränser. Att man träffas, både äldre och yngre, barn och ungdomar, föräldrar och kanske mor- eller farföräldrar. Så att det är ju ett positivt att man träffas och arbetar över åldersgränser. Men sen många tar på sig för stora uppgifter och tycker att nu ska jag fixa allt. Men man sällan lyckas med att fixa allt. Så säger du till exempel, om jag förstår bra, att man måste tugga inte mer än man kan svälja, till exempel. Man kan svälja. Och då man måste sätta ett krav, ett riktigt mål, särskilt mål, och sen arbeta på det. Absolut, det är ett bra uttryck som jag inte hört tidigare, som du säger. Men precis så är det. Man kan inte ta sig vatten över huvudet, som man säger i Sverige, för då blir det för mycket. Sen måste man ha ju... Man som en föreningsledare, det är viktigt också att man ska sprida, delegera uppdrag. En styrelse måste ju engagera, en styrelse har makt, men den här makten är från medlemmarna och den här makten måste ju delas ut om man ska försöka engagera i en förening så många medlemmar som möjligt, för att de ska också känna sig viktiga, att det finns ett uppdrag för dem. Mm. Och sen att kanske styrelsen ska inte sitta för länge, utan successivt så byter man ordföranden, så att det blir inte en maktkoncentration och ja, ni känner till. Ja, den här uttrycken jag har lånat från engelska, men kanske kan man använda även på svenska. Under Piotr Kiskel,
det finns också en viktig fråga, vilken är när och hur man kan söka uppdrag till er, till exempel om man bygger eller etablerar nya föreningar. Man just när det gäller att starta en förening, det är upp till de människor som vill engagera sig. Det finns inget konkret datum, utan just när det är nya föreningar så kan man anmäla sig till oss och lägga in ansökan om att bli bidragsgodkänt när som helst under året. Okay. Vad är det mest projekt eller aktiviteter ni finansierar? Det som vi finansierar, det är ju allmänt talat en meningsfull verksamhet som är riktad till barn och ungdomar i den här åldern mellan 7 och 25, eller som är riktad till pensionärer. Så att det är väldigt allmänt. Det kan vara kulturaktiviteter, det kan vara en kör, det kan vara en fotbollsförening. Det kan vara en kulturförening som jobbar kanske med somaliska danser. Det kan vara en förening som satsar på utbildning och läxhjälp för ungdomar. Men det ska vara, det är lite allmänt uttryckt, men en verksamhet som är meningsfullt och riktat till de här två åldersgrupperna. Det grundläggande. Sen är det ni själva, alltså föreningarna, som bestämmer själva vilken verksamhet man ska bedriva. Det är ju ni, det är därför ni samlas, för att kunna bestämma sig om vi vill spela basketboll. Ja, då bildar vi en fotbollsförening. Eller vi vill ta hand om fritidsaktiviteter för våra ungdomar, och då bildar vi en förening. Och sen bestämmer man själv vad det för slags verksamhet man ska bedriva. Det är väldigt fint. Det måste vara verksamhet, om man ska söka stöd hos oss, då den här verksamheten måste vara planerad. Den måste, för att kunna få bidrag, man måste ha minst 20 sammankomster per år. Det är inte kanske så mycket, men ändå, det finns vissa krav som vi ställer på föreningar som ska få kommunala bidrag. Okej, sista men inte minst, jag vill fråga dig en allmän fråga. Till exempel, du har en erfaren person som har jobbat här för, eller den här idrotts- och föreningsförvaltningen för många år, jag tror. Så vad skulle du rekommendera till de invandrare föreningarna i stort sett, och på somaliska på ett speciellt sätt? Ja, det som man kan rekommendera, det är att ta chans som Sverige ger och organisera sig. Om man bildar en förening så är det en plattform på vilken en grupp man kan stå. När man kommer och träffar myndigheter eller politiker, då säger man jag representerar inte mig själv, utan jag representerar en förening. Och vi är kanske 200 medlemmar, så det är jätteviktigt. Vi har den fantastiska föreningsfriheten i Sverige. Det är inte styrt av några lagar. Det finns regler för man söker exempelvis bidrag hos Göteborgs stad. Men annars så är vi fria att organisera oss precis så som hur vi vill. Så det är en sak som man ska utnyttja. Sen, jag tror att man ska göra det som man är bra på. Har man en kulturarbetare så kanske man ska engagera sig för att driva en kulturförening. Är man bra som tränare inom disciplin, då kanske man ska försöka starta en förening kring den idrott som kan vara aktuell. Och sen ska man inte försöka lösa alla problem. Och sen måste man komma ihåg att det tar tid. Och sen, vi har ju uppdrag att stödja föreningslivet. Då är det bra man kontaktar oss, att man skaffar sig information. Och sen, Göteborg är uppdelat på 10 stadsdelar. Och i varje stadsdel har ett ansvar för föreningslivet i sitt område. Och det finns ju också
mina kollegor som jobbar inte centralt men lokalt. Och då ska man också ta, om exempelvis man bedriver verksamhet i en konkret stadsdel, lite begränsad, då är det viktigt att man tar kontakt med de som jobbar lokalt med föreningslivet. Och också kanske som förut, vi kan säga, tugga inte mer än du kan svälja. Okej, säger vi om att sånt här på somaliska som tugga. Tack så mycket. Tack så mycket. Waa tahay daawadayaal saaxiibayaal halkaas ayaynu ku soo gabagabeynay wararkii iyo barnaamijyadii guud oo dhanka wararka aan idin la socodsiinayay anigoo ah Cali Yasiin Gurbe halka barnaamijyada qaybihiisa kalena uu idin daadihinayay wariye Maxamed Haaji dhanka farsamada oo nagala qayb qaatay wariye Ibraahim Maxamuud Jaamac annagoo isku duuban waxaynu idin leenahay nooli kulanteen.